سمايلن يي بوتلن سمايلن يي اس سي حرضو بريحه دمبيت مسحلا وحدو بين سمايلن امامهم بالحفتن سود عيد مدر سود تقولين يي جيده هره لكيري حد حالك سوا كوري بوتلن بحط بالوض شرف ودمبي ادعي وحي هايين انك سمايلن اسم سارانه نه وان لك عرف قاضو عيد مدر جيده كو سوان هلكان يدا لو ريبيو وإن دول كان ميدك بحسن أنتنا هكذا تجد مركا حوجي قدام بي جدا هنا سو جاريو يدوب استعجي دونا أبغى بكرة كسمال لك السعودي وصبي عدي وبرنا كلا سو استعجي إن بدي يبرد يقع بك ميدا بق إن توبي ما تخانك وبي وسي بوتلان إي إس سي وده ويدين إن وده شر إن رياح مثلا وده كلام لكن وده وده كي حرا وحصير بحي وعيد ما كم يدكوي بوتلان وكي كسر النقدين هذا أمر واحد روسي إني دب ولا أبطان دجال كان مركلة كخير قطان سعيد الشينا إلى فلان قيدون برنامج كان دي أبي رادو بالمكر خوب الله منا قدر بقوه الرئيو مسبيح توبية ماشي أي كلام مريان شينا حكى لك كلام مريان بدانا مسبيح توبية ولو أسكون رئيين دادال بين وضع لبضر ينعب الدبلوماسية ديد وحاجري مركي هشيس كان عيقلين وحاد عضي إن ودماد عالمكو عيقوك عين ودولد الصومالي وراي قبضان وعيديرتي وكي إنو قين ودماد جي سبن كولن كودي وزير هدد الرماه دي بدا ورك لغا سو ساري شركة جامعة دا عربتا ورك لغا سو ساري مرايكن كو ورك سو ساري دولد فربضان وحاوي يره القلبات كاي ورك كسو ساري نردهين عرين تاري وعرين حد قذبكو أصومالي مركي لفيريو مصبي حدك جلق مونا أسينين يتوبيا متكون عرين تاويسي وده نين كسو دولد يتوبيا عدان سليو كل ميسي دولد يتوبيا dowladda federaalka ina dhinaca ayada waxay lahaydoon anaguna waa nkaaso waa kulkii dambe kulkii arkeen hawli bal xulba dhici kareete ee culhurti hubla hubay Soomaalidu dhahdaay akay markabka weyn ay keenan dadka Muqdisho turkigana heshiiska dhinaca ilaalinta badaha ay la galeen turkiga iska dhiibeen baan dhigi karaa ee halkaas iyadoo hawli marayso oo kiisku wayeen dambe inuu taagan yahay loo arko madaxweyne Muuse Bax 18kii meebo khudbadka jeedii u dhaqan gali doona u dhaqan gali doona kiiskaasina uu socon doonaa wiil dowladda Soomaaliya xilliga ayadeen culus buu jeediyay ee waxa jirta marka in waraysi uu siiyay madaxweyne Muuse Bax Cabdi wargeys la yiraahdo Financial Times ee wargeyskaas Muuse Bax Cabdi waxa loo arkaa qaabka uu hadlay ama waraysiga uu bixiyay uga hadlay in uu wadamada caalamka isleeyahay ku qanci in arintan ayna xadgudub ahayn oo taageero oo kiiskii u raadinayay arintii wadamada caalamku Itoobiya inay dambi ku noqonaysaa arintan bay qareen wayna u diideen Soomaa oo gobol Soomaaliya inay tahay bay Soomaaliya oo qoonsanahay ba shirkii wasiirada arrimaha dibadda G7 ka soo baxay markaas wixii ka dambeeyay xagan kale to bal siyaasad iyo dadaal kale tag bixiyeen hadda wuxuu leeyahay marka wadamada caalamka qorsho soo saaray Muuse Bax wuxuu leeyahay war badcas iyo nimankan xudiintay babta idin ku haya maraakiibtiina bay arintan xal u noqonaysaa waanu difaacayna angal sadexagala oo waxa weeye ciidamada badda ee Ethiopia saldhig weyn yeelanayaan maraakiib waaweyn oo leeyahay Yemen iyo Djibouti area dhan ka shaqeyn doono ila Babul Mandab gaari doono oo xitaa laga yaabo inay waxa weeye Eritrea gaaraan badeeda intaas oo dhan dhulkani amni buu noqonayaa tani markii idinkay dan idin ku jirtaa arintan la taageer anagana aqoonsi baan noogu jiray Ethiopia inaan aqoonsate Ethiopia marka hadii baaska loo dhigay fursad iyadana u tahayo ilaa 30 sano ka badan bay Ethiopia raadinaysa baday raadinaysa maalinkii laga qaatay dekadan oo Eritrea ay kala go'een Eritrea ogaadeen dekadii inay qaadatay iyo badraas bilaabeen ilaa maanta way ku jiraan halka marka fiiriso sargaal waxa la wareystay oo kamid ahaa sare dadkii wargeysku wareystay sargaal Itoobiyaana oo dadkii wada hadalada qaabaysanaa kamid magaciisa uu qariyay wuxuu sheegay qasab uu yeeshay heshiiskan uu dhaqan galaa wari waqti kooban oo dhow waa inuu heshiiskan dhaqan galaa uu isna leeyahay madaxweynaha Muuse Bax sidaas la mid ah wuxuu yiri danta inta leeg baa ku jirtay anagana aqoonsi yar baa noogu jiray waa in la aqbalaa heshiiskan laakiin Soomaaliya marba hadii dowladda qoysada dhul siinayso Soomaali ma ay aqoonsato oo qaybta AC soo goosato oo Djibouti ma aqoonsato oo qayb ma goosato oo kay aqoonsato qayb la siir waxa weeye waxa musabbiixii waxa soo aragnay taas waxa weeye weyno suurtagalayn inoo wax badan oo la kala goosto waxa soo dhamaaba hadda lafteeda Ethiopia ay qayb la siinayo ha dowlad kasta oo aqoonsan qayb si sama dhaysa wax badan oo la goosto in meesha uu lin haye kiiskani wuxuu xambaarsan yahay arrin kale oo weyn oo muhiim ah dadku inay fahmaan ay muhiim tahay kiisku wuxuu xambaarsan yahay
سومالان وليس هذا بدن باهست وليبا مخن مصبيح مددن جوغي حدنا او ترتميا وليس هذا بدن باهست وحان اغنهي غوبلدان اس اس سي خاتمو ان اي سومالان هاين دغال انتو كدعي عيدمدي سومالان سي قلاد لوو جبي وي اد او جبن لاي هدا ميد كلو سو سارما او مال دو اي هيد كو ميددكا لا سو هلي محابيس لواي او دد لواي او غيري نو لو رير كود غيري اي كدغتن با مر مال لو يتلا لا وا لا هلا وا لا هلا لا هيو دور كو اردا هيو ولي سيدي فيغ او جير جبكي هلكا كسو غاري موسى بيخي و خو ربا او اركو هو اسكاشتي او دنعيه بدن لو دولته فدرالكا بوتلاند ماليشيا لا بابول الشباب سدا اي شيغان انتاسو اسكاشنايس ما دام اي دولان كو يهين قلكينا اي كا قادين او غوبلكي سو كلا وريغين و خو ربا انو ايتوبيا تاغيره كغا هلو سدا خوغه بدن شيغيان تاغيرداس ايتوبيا اي كهليان عدي كهليان مره ودن ميليتاريا ان حريسنين ماشو دوما او غلو جبوت هاد ايمان ترابان اسكا غليا سومالي هاد ايرامان دبرت كي سو سو غلي كينيا هاد ايرامان موهيالاي واخ يرو شاقه وا دويت كدخدايو waxa yimaadeen marsabid bay yimaadeen iska soo galeen ciidamada Kenya marka waa niman noocaas ah oo ciidamadii inkasta hadda jilcaan oo dagaaladan iyo dhibaatooyinka faraha badan ciidankii waxa dagaalada dhaxdoodii wax badan bedelay haddana nimanka awooda noocaas la weeye nimankani nimanka awoodaas marka kaalin noocee abay kaaga biirin karaan dagaalka laftiisoo waa muhiim arinta doorashada oo uu arko Muuse Biixi Cabdi in ay wax badan oo hoos u dhacay ku yimaadeen arrimaha siyaasadiisi iyadana waa qodob kale oo muhiim ah oo uu leeyahay hadii xitaa laga codayo Ethiopia ku codayso macnaheedu waxa weeye aqoosh doorashada ku qaad waliba waxa jira warar la helay oo inkastoo isan jirin cid cadeysay ay Muuse Biixi balanqaad u ka haystay in Ethiopia sanadiga loo rogi doono warkaas ma cad laakiin waa xogo soo baxay bay ahay kulanba waxii la sheegay waxba ka jira ee cabashada mucaaradka Soomaaliland iyadana meesha ay ku jirtaa marka Muuse Biixi dadaalkii badda wali ma dhigin Soomaaliya badda ma diidane waxa weeye inay ugu la saxdaan bay qabaan Muuse Biixi sheegay haddana wuxuu raadinayaa arin caalami ah ama aqoonsi caalami ah wadamadaas inay ku qancaan arinta hadii ay mid ka dhacdana wadamadan weeyelayaan sababtoo ah nimanka xuduudinta dhibaato badan waxay ku hayaan badda casmarinkan aad baa walmanda ya oo isu socodki la isu mari laaya oo ku ay waxa weeye gantaal ku dhuftaan iyo ku ay qafashaan nafta u keenay maraykanka waliba ingiriis iyo maraykan halkaas toyiin waxa wax yar ka sameeyay ha maraykan maraykan ingiriis meeshaas waxa weeye burcadbeed rasmi ah bay noqday nimankaas halkaas u taagan yihiin cadaadiska reer galbeedka waxay ku saarayaan Falastiin baan ugu aareynaa bilay laakiin waxa la aaminsan yahay inay arrin yagi eeraan u dhaxaysa ay tahay oo waxa weeye qulays xagaas uu yahay xagaa ay tahay marka isku soo wada duuduu Muuse dadaalkii dhinaca badda ah wali waa wada wareysigii ugu dambeeyay ku bixiyayna waxa uu dunida u sheegay inay dan iyaga ugu jirto inay badaas galaan gradan SSC hore bay ciidamadooda u dhayn ma taqaanay dagaal ha qaadina oo halkii ma taqaanay jooga laakiin haddii Muuse Biixi in siyaasad ka duwan in la ka karinayo oo dhaleeyahay maadaama la soo deer garoobay markasta ciidamada lagu hanjabaya bal inaguna aan istijaabina oo bal ciidamada meesha hadda ay joogan waxa yar durkaan oo ila ayna ma taqaan xataagaan ba oo dadal noocaas ah ayaa soconaya halkaas markaan fiirino dagaalka horta labada dhinacba dagaal bay ku jiraan dadaal xoogan bayna ku jiraan mid ba horta aan rabaa inaan yar iftiimina halkaas oo dadku inta badan laga yaabo inaysan ogeyn siyaasad ahaan markii la dhaho ma doonista RSC mise xaqiiqada jirta doonista Soomaaliland iyo Puntland doonista RSC waa mid meel taalo iyada waan ognahay xagga isoo gadhig laakiin doonista Soomaaliland waa in ay dadkaas deegaanadeeda ka mid noqdaan ayna xukunta si hore ugu xukumeysay doonista Puntland waxay tahay ma aha SSC khaatimo oo madax banaan iyagana ee waxa weeye intaad abaal la gashaan wado abaal sheegataan sanad Cabdi Lahdin ma uusan qarin dastuurka Puntland waa la ogyahay bul waxa ku qoran soo sanaag iyo cayn inay kamid yihiin dastuurka Puntland Puntland inay kamid yihiin wali haddii ay Puntland arintaas ay ogol tahay oo uu sheegay haddii ayahooda ka tashadaan sanad Cabdi Lahdin soo hadalka u dhigay xildhibaanada iyo wasiirada dawladda Puntland ama maamulka Puntland laga siiyay ma aysan yeeleen waxa dhilaaw nimaad aad oo isku tashatay Puntland isla dhoobta waxa kale to ku jirta haday dhahan intii isla dhoobta deegaanka hadda Puntland ay kamid ah
oo badan ay ka mid tahay yaa loo arkaa inay xaqan aadayaan oo ay xaqan u soo gooy doonaan oo gobolka cayna waxyaabaha soo dhan marka isma keenayaan si markii loo fiiriyo deegaanadaas marka ree soo horta halkaas ay bartanka kaga jira Puntland dagaalka hadda waxay u abaabuleysa in ay deegaanadan iyadu leedahay oo deegaanada dastuurka Puntland ku qoran tahay daahirkana laga dhigayo in RSS la taageerayo qaabkii la doonaba lagu taageeray Soomaaliland dhinacaadiba dagaalkii sideedii rasmiga ahayd uga soo wada oo ay ku talagashan tahay in deegaanadan qabsato waa kan arkayney maalmihii ugu dambeeyay taliska ciidanka ugu sareeya Soomaaliland waa ninkii lahaa yoocada baan tagi doonaa yoocada waa guleedka daraa guleedka dowladka garow way magaal way waxaas oo dhan marka Muuse Biixina waa diyaar garoobaya dhinacana diyaar garooba ka socdo laakiin wari garaadada hadalladooda madaxweyne fardhiyo oo kale tooxu yiri Muuse waxaad ka heshaad leedahay garaadadu toddobaadkii hore la kulmay Sawid Cabdullaahi Dari in ay Muuse Biixi ku soo wajahan yahay oo dagaalkii hawshu soo wada garabkooda iyo taageeradoodana u baahan yihiin way u sheegeen horeyna isaga u sheegay garaadadu markasta inaga codsadaan in arrinta wax ka qaban doonaan maalmo kadib waa kuwan ka jawaabay oo abaabul ciidan oo xoog badan ay Puntland sameysay oo qaarkoodna ay tageen qaar kale tan la abaabulayo dhaqaalo hub waxyaabo badan bay abaabulayaan waxa kale oo iyadana jirta dhinaca Soomaaliland markaan fiirino xididku is weydiinayaan Muuse Biixi Cabdi dagaalkan wuxuu shalay ta dhacay uu ogaa maanta dantee kale yahay Muuse Biixi shalay dagaalkii uu galay laba sano muddo kororsi ay u geysay uu ku helay sax maanta wuxuu rabaa dagaalkan uu galay inuu u geysto doorasho in doorasho ku helo la doorto sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay kolkay dagaal dagaal iyo arrimo ciidan iyo waxa noqoto gaashaan dhigay isoo kaga fiican yahay arrimo ciiro iyo Faisal Cali Waraabe oo niman kale tartamaya ama Maxamuud Kaahin iyo xisbiyada kale iyo niman kale oo siyaasadeed wax ka soo baxaan doorka qaar baa aad u sheegay in oo xisbiga u cido kala meesha uu ka bixi doono oo siyaasadeedka ka hor noqon doono ka yimaada Hilaac oo Axmed Ismaaciil Samatar wataa isna jooga oo meesha isaguna ku jira oo siyaasadeedyada kamida dhamaan marka siyaasadeedyadaas ee jira oo wixiga ah iyo waxa ka soo baxa Muuse wuxuu aaminsan yahay hadii dagaalka uu qaado cid ka mudan laas caano way soo celin kartaa oo laas caano soo celin kartaa inaysan jirin muuamisan yahay isagoo inuu soo celin muuamisan yahay laakiin waxaad moodaa taas inayna suurtagal noqon doonin oo aysan u geyn doonin oo dadka reer Soomaaliland laftooda waxaad moodaa dagaalka inaan hadda rabin oo dagaalka aad uga soo horjeedaan waxa kale oo dhinaca dagaalka marka Soomaaliland tijaabo hal mar way isku sameyn doontaa waxa ay ka heshayna leedahay meesha la yiraahdo SSC-na dhufayskay ku jiraan waxaa jira in taatika cusub hadda ay soo baxayso oo meelo kala duwan xitaa waxyaabaha Ethiopia laga yaabo inay fudaysay ka mid tahay in dhinacan boohooda iyo xagab inay xagga fursad ay Soomaaliland ka hesho wax dhacay kala wararka qaarkood sii sheegayaan laakiin ugu dambeyn waxa arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa laakiin diyaar garow dagaal iyo dhiilo colaadeed oo waliba aad u foolxun baa wali ka taagan halkaas laba furimood oo qoryahoodu isgaaraan oo xabada laga rida oog laga rido ay soo gaaraysa xagga tig gumis laga ridana xagga gaarayso waa meesha yaalla qofkii saa u yar talaabsade kaadi u baxay ciidan buu dirdaraya marka waa hawl waxa weeye adag ummada Soomaaliyeed dar uma jirto Muuseyna dar ugu jirin reer Soomaaliland bayna dar ugu jirin reer SSC bayna dar ugu jirin reer Puntland gudaha ummada Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu dhinto dad Soomaaliyeed xasuuqaan ciday dar ugu jirta malaha laakiin waxaad moodaa siyaasiga danaystaha ahaa darti inaan looga baaqsan karin arintaas iyada mar walba ummada Soomaaliyeed inay isdisho sin khaldan oo waxa weeye maxasnimaa inay isu disho waxa looga baaqsan lahayn mar walba siyaasadda xun ee macaanka geesi siyaasinta Soomaaliya taas marka dhibaatooyinka taagan iyo waxa meesha yaalo u yahay waxaan jecelahay qodob kale oo aad muhiim ah inaan ku darro Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay miisaaniyadu khilaaf xoogan ka taagan yahay oo golaha guurtida iyo golaha wakiilada miisaaniyadu wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay khilaaf aad xoogan ma ka taagan baarlamaanku way diideen kulkii diideen waxaa la yiri idinkuna ma aadan mushaar ka helaa muddo laba bishii la soo dhaafartay wax mushaar mayna qaadan bishan mayna waxa la aaminsan yahay inay shirin qaadan doon sax wax mushaar qaadan doonan aysan jirin iyagiina mushaarkiiba waxa weeye kaga go'ay keligood ma hadda ma shaqaalaha Soomaaliland bishii horena ma qaadan tanna inay qaadan inay bay u badan tahay hadii khilaafka xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo u dhaxeeya baarlamaanka aan la xalinin taasa taagan iyadan shalayto ee golaha guurtida oo kaleeto waxa ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay ninkii indhayn dhaaha oo reer SSC ah oo baarlamaanka Soomaaliya golaha guurtida Soomaaliland ka mid ah wuxuu yiri Saad Cali Shire
ودن كه لقى قبته إيه وزارة المالية إيه حكومة ده حتى أنك على لقى قوانين ووزير كمالية ده أنك على لقى قوانين ويسعون دون تأويل تاني مركا وحكاية أنت هاي شيلن بالهينن شيلن لما هيو وزارة دي وحياتي الميزانية دي لازم يعمل مرسان أنت هاس مجرته يجي إنه حالي يروح مشاره ولا دينسين يا مجرم مركا عليه حب بدن أرنا عاشق عليه يو برلمان كي حاجة أسهانة iyadan waa u jira oo muuse waxa laga yaabaa inay gaarto heer ah ila inuu isku shaandheyn sameeyo xukuumadda oo wasaaradda maaliyadda ee Saad Cali Shiree inkasta oo lagu amaano muddi horeeto ee Soomaaliland ee muddahadkiisa horeeto oo xitaa intii laga bedelay wasaaradda arrimaha dibadda laga geeyay markii laga soo celiyo Ciise kale loo magacaabo isaga wasaaradda maaliyadda lagu soo celiyay ee waa lagu amaana laakiin hadda xaaladda taagan baa waxay tahay mid dhiila leh marka la fiiriyo siyaasad ahaan muuse biixi waqtigan uu joogo xilliga doorashada soo dhaw dagaalka uu galayo taageerada uu baahan yahay hadda siyaasi qodqodeeyay iyo wax laga hor istaagay iyo caqabado iyo dhibaato iyo hadda uma baahan wax taageero iyo siyaasiyiin iyo siyaasad guud oo wada jirta maadaama uu dagaal galayo doorashada uu socdo uu baahan yahay tiibuna marka maanta meesha ku haynina waxaad moodaa inuu jab halkaasna iyadana baa ka jira waana mid maalmihii la soo dhaafay toos u taagnayd دنا حزبية معارضة كأي أوراق سياسة يجون تدلي كجيران مصابي حنا وحد مدة إن كنت الجشين يجون ماشى العفيان لكن وأذكرها هي مركز لفيري سجود يحوجها إن هلا إنه سو مصابي ماشى حاجتها وما صنعت هاي دولة أنت صار مقال كنا عن كسر ميرنا الأول ده